Genau. Aleykum assalam wa rahmatullah. Ey waran, wala ismaana. Ha, aler. Ey waran. Aler. Bar hada isku ka dambeeyay. Si kadi saadi soo gasho waxa war ninka ku soo jeeray waa kuma. Taymigan gaadi ba ka degan magaalada ka yimid. Haye. Haye. Aler iyo waran. Ya khair wallahi. Haye. Hageet kanada ka soo qabta dadka qabta geedkan. Allah ina yaro ba. Aler waxan kuuni dunida akhri sabab baan joognay. Haye. Marka ay magan ninkii weyna. Ha. Markuu qalqiga shirkiisa iyo waqtiga joogay ma ka arkay? Ha. De waxan kuuro inaan geedka ka joogno oo danaa guud iyo danta Islaamka iyo danta reerka uu joogno iskaga cibaadeysanaba ma ka u badanay. Marka aad waa sidaas ee. De magaalada baan ka yimid. Haye. Doorashooyinkii. Haye. Xisbiyadii. Haye. Haye. Taa oo direktana waan arkay. Uu ka weydiiyey. Oo miyuu ka soo baxay magaalada ma tuulo uu soo baxay? Haa, uu ka weydiiyey. Haye. Odaygii buu yiri. Algo chaaga san ku dhigay magaalada miyigi haye haye oo muxuu iga doonay tawaya soo galbay kulan magaalada oo muxuu cid uu tii aad war muhiisa yaa cid uu tii waxa soo sharaxo ha cid yahay muxuu dayday haye dawaan maqlay marka intu yimi bu oo yula socday marka yaa laba aan la miyi wada socday ta laba aan la ma ku arkay ha oo wuxuu ridii tis dadan dastay horta wuxuu yiri alool dirigtay inay biheed caabudu ahaato ceeblaan meel fadhiday waa ka caari ma alool dirigtay ba maanta inay reer ciga bulaala beeshii aynu ku noqono oo cid baan ka doonayaa oo cid baan ka doonayaa yaa tis dadan dastay waa dhuruwa dhalmadiisii inkastoo la dhoobdhoobi jiray ruuxa nabar gaaray dhudhun iyo lafdheer ruux ka jabay dhiriskaad garan dhantaal noqoyna kaan dhaad inay talo dhaafto dhufoo dhaqaaqo waxaan dhaafi lahay waxa weeye anaa horta reerka gabayadeero aniga aya horta reerka waan ku horta reerka oday baan u ahaa oday odayna waa oday waxaan ku wariyay geedkaas aan ima ka yiri de naftaada cibaadadaada mooyaana de reerki halgan buu baahan yahay laga bilaabo waan ka tashan doonaa oday waa inaan oodo maanta laga bilaabo waa inaan dabaysha ka oodo waa inaan labacan la ka oodo waa inaan calool dhirigtay ka oodo laga bilaabaade waan guntan doonaa adeer waan guntan doonaa waayo waa inaan sidaa anaba noqonaya warse dhan weeye waan filayay ha anaba noqonaya ha waxaan baashanay dhigay dhigaystaan iyo waxba ka sheegayeenoo ha